waxaan halkan la joogaa waxa weeyaan Xabiba Yuusuf Liban oo ka hadhay dadkii lagu xasuuqay Arabsi 1984-kii oo dawladdii Faqashtay siyaad barre ay ku xukuntay diil toogasho ah oo naafuuday oo jeelka ku naafuuday oo ay yihiin kuwaasi qoryaha ay ku booda maanta oo jeelka lagu dilay iyada oo xaamilo ah maantana ku nool maxaan ku dhahdaa ayay deegaanka gogol wanaag oo degmada Carabsi ka mid ah balada Xabiba maalintii la xukumayay waxay ka soo hadhay tobanayo qof oo dil toogasho ah lagu xukumay laguna fuliyay Carabsi oo lagu qashay marka iyada Ilaahay uu ka badbaadiyay maalinta uu ka soo reebay maalinta Gabay bay tirisay balada Xabiba Gabaygii maalinta ay noo tirisay waxay nooga taabato siyado berini la barambare basu kayo boba la kukri parada da ay galyo bisado hoku dale afrika iyo eshiya unki kuwada uga afata irrido da da yod lagaga sugay afata irrido da da nebraba kufray ayam darano adane ilina ku maqnayin wahman nukon mayna leha tan isaqna ya kuwayur karaha iyo umulaha wada shiro barbarti iyo boqorada wada dilo culimada diinkii wada curyaamiyay dhaqmaadka intii lahay dhiga ka meeratoy fiiq ilaahay baan ku baryay falagu ka wareeg Xabibay waxaad wax yar ka taabataa bal maalintii halkan lagugu yimiday iyo maalintii Carabsi lagugu xukumay dilka iyo markii dambe ee waxaan maqlay in lagu geeyay markii dambe waxaan maqlay lagu geeyay siyaad bari xamar lagu geeyay markii asanamta bal hadda sidii xaaladaas u dhacday waxna ka taabo sidii xaaladaas u dhacday markii xamarna la geeyay iyo markii halkan la idinku xukumay ba markii halkan la lagu xukumay iyo waqti dheer weeyaan oo imaga dayna way jirtaa xanuunna way jiraayo waaban iska barakeysanahay de waa tii siyaad loo geeyay soomaad gar waxaanu ahayn shan tumara shanta iyado mid un baa ahaydeen maya shanta iyaduba waxaanu ahayn habar awal laba ciise muuse ahay saddexna sacad muusaanu ahay soomaad fahmi marka hablaha saddex barbaar hablaha shabaday ahayna wuxuu yidhi waxa tuurteen dhagax dhagaxii iyaan aniga dee ugu weynaa meesha kiibaay hablihii wada baqeen kolkii aqalkii in la geeyay madaxtooyada hablihii shabadaha ayaa dee ku intii iga yarad way wada baqeen dee anna islaan ku rilaan ahaayo maarata waaye araga marka ana u hadlay in safiya xaashim madar wuxuu yidhi adagu qolada qurmista ayaad la socotay allaha qurmiya iyaga qurmista la socotay waraaqaad u diraysay maalinka maanta iyagaad la socotay marka waxaan idhi halkaad ogeydeen baa ku xidheenay iyada waraaqaha madhulka hoostiisa u marinaysay halkay marinaysay aqalkana dusha kaga xidheen maxaan ku dhaadayay in gacantana idinkaa ku hayo halkay marisay madhulka hoostiisa marisay taasi waa waxaan jirin baana hablihii bay noqotay waxaan idhi adiguba hadda madaxweynaha kolaha hadlaya afweynaha la hadlaya bal imaga dibadda u baxo gacanta dhulka saar baan soo qaadan meesha ciid iyo boor dee ciid iyo boor gacantiinaalahun baa lagu eegayaa ku xaqay adigu ilaahayga ma la hortagaysaa baan ilaahay ma la hortagaysaa yaa kol haddaanad ilaahay la hortagayno hablaha waxba gacantooda aanad ku qaban dee kaa adki weeye waxaad ku haysataa baan yaa ma ciidankayga haddaa been sheegaya bush haayo ciidankaaga been sheegayo adiguna waxba iska hubsiin maysida mariyaay mariyaan baad leedahay baana intaas ragga tiirka ku xidho oo qool gelgeliso sidii adhig waa kow kolka aakhirana daran baanay aakhirana way kaa dambaysaa daran waaye geli buu aamusna horta wuxuu yirnaayaanayaa adagu kolku gelin isla khamiira aakhirana daran tiicay iyuu khamiira markaasi yirnaayaanayaa adagu waxa tahay dab mana fakhshiday muumbi baa ku gurta anigu igu jirta muumbi baa ku gurta soomaad garan adigana taada haye soo qurmisi aad umaad qalqalin buu shay waxaan idhi ka soo qaad ilaahay baa xaal ogi ka soo qaad baan idhi aniga oo qalay
أنا أري أخرى كسوقة أدوك سوى مدحوينة ميهن بقى إيسوه يو مرتد ولي قيدة يسعود كفتيبان بل إيسوه دابا أدوك مدحوينة ما طعور ما فوق علي أي قصر فوق أي يا أي إياك عاري ما منوق علي هذا وحين تري ما نسكا قرانا يا دي سوى كون يقولنا باي دي سكا على الله داك ما نسي إلهي باكو سوب دي ستي وحن اللي عادوه دي مدحوينة تحيبان صح يا هذا لي مرتي يقول سوه يتو هذا مدحونا تأور ما فوق عليه بل سوه يبان صح إيه أنا أعرف أنا قال صح كاسين هو كابان صح حال لا إله إلا هو بان أي وعي هذا أنا نقطة يا كان تعرف بعدين دي بتوب حلو كسار ما يا يبور ما إله هو يدي يبور ما سوق صح كاسين هو كابان هل كان مركي مالنتي لدن حكومة يي حكومة يا هيني ها دنيما أسكرهم بيدون إنت وان شو إكمال تاسي مركي أروتي لين كياني قل مركي ماشاء الله سير ورور استيم بيدون تلبا لغو تلبا لغو حكومة يوم بليدي هو ترى تي هرتي هذا لغو لعي وارون مركا أنا قلني علاش كتير بل يا دلك كيف ضو ده حبس داي واقوي ها وحن وحن حسستين ليدي أن المها حامل هذا أدرت من لو دلين ما أنت ها حبس داي حبس داي هلاقوه حكومة وان شو غي ما أنت هسي بل ضد كي ما أنت حالته سيدة هيديو وحد ريمي سي كور ده وحن دريمي إن قد ضل هاي ستايل لونها صح إن ما أنت كي ويا نك قيرة ضي وقتي أغلدي أعرف سيد الله وضقت لي هذي اللي وضقوا فينا وأكيد تاني لصوب الناصر هذي لصوب الناصرين كا سداسي هو يجي كإلمية يك أويا إنت بقى كي إلمية ربع أركباتي لقبني دي ما نفهم هايسن نفهم يعني هايسن يا دي وقتي هذا اللي سدا قعدت اللي نومري إلهي بس حالتي شالك ور حالتي شالك حالتي شالك